وزير كحجين كوسارة مدح تويد الصوماليان أحمد حاش عبدي وعاصمة هرجيسة كلها اللي ورباهنتا أي كحق ورمي شرر أي دلك كينيا كوسو يشين حملة كميدة قلها وزيرة الصوماليان يوحيابها لجوضها اللي كل ما ذكرناي مجال نيروبي إعداد مري دنياش الصوماليان يو مسؤولين كسعودة حكومة الطلبة هيسا maalintii aan tagnay ugu horeeyay waxaanu galay shirki ugu muhiimsanaa runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen safiirro badan oo runtii ah daneeyayaasha ama partneriskeena ama wadaagayaashayna la wadaaga arrimaha doorashooyinka iyo horumarintaba marka runtii muhiimada uu shirku lahaa waxaad ka garanaysaa qad ka soo qayb galayaasha inta leeg oo ilaa 10 xubnood ahaa waftigeyga marka shirka waxaanu ka wada hadlay ugu horeeyay qodobkaanu ka wada hadlay wuxuu arrimaha doorashooyinka runtii sida ka warqabtaan ba wadamada inaga caawiya doorashooyinka iyo ama deeqaha caalamiga ah had iyo jeer waxay daneeyaan doorashooyinka qabsoomidda doorashooyinka sababtoo ah waxaynu dheernahay wadamada badan oo inagu xeeran waxa weeye doorashooyinka oo aynu magac ku yeelanay runtii markaanu aad u wada hadlay waxaanu ku qancinay marka ugu horeysa kow dowladda inay maaragtay ka go'an tahay inay doorasho dhacdo oo waqtigaa ay marka horeba gogosha ugu fidisay saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen waqtigaa inay ka go'an tahay dowladdu inay qabsoonto ciddii ay khusaysay sida golaha guurtidana oo loo gudbinayo hadda warqadeedii la qoray dowladdu hataa ka howlgashay inay kala hadashay shir guddoonka iyo sidii maaragtay waqtigaa laysla gaadhay haddii alla yidhaha iyagoo iskale golaha guurtida go-aanka kama dambayska waqtiga doorashada la qabanaya ama cayimaadeeda haddana dowladdu iyo xukuumaddu waxay ka howlgashay siday ugu qancin lahayd inay tixgeliyaan go-aanka ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadduba taa waanu u sheegnay wadamadaasi inay naga go-an tahay aanaanu ka shaqaynayna hawshaasi siday u fuli lahayd waxaa kaloonu u sheegnay wixii dhaqaale dowladda ku xidhnaa inay bixisay waxaasoo dhammibana ay caddaynayaan sida ay xukuumadda uga go-an tahay inay doorasho dhacdo waqtigaa loo cayimay runtii iyaguna markii dambe way nala qaateen inaanu waxaanaanu go-aan ku wada qaadanay in laga wada shaqeeyo muddadaa la qabtay sidii ay doorashadu uga dhici lahayd somaliland waxaanu isla qaadanay in la sameeyo foran ama gole wada shaqayneed oo ka kooban deeq bixiyayaashii ama daneenayaashii dimuqraadiyadda xukuumaddii saddexda xisbi qaran nek oo ah doorashooyinka qaabilsan iyo baarlamaankuba ay ku jiraan halkaa laga wada shaqeeyo markaa meel looga soo wada jeediso qabsoomidda doorashada muddadaa la qabtay runtii waanu ku heshiinay waxaanu kaloonu ka wada hadalay arrimaha siyaasadda wixii somaliland ku xeeran soomaaliya dowladda cusub ee ka dhalatay iyo sidii wadahadalladii somaliland iyo soomaaliya ay lahaayeen ay usii socon lahaayeen oo ay u noqdaan kuwo midho dhala aloo aanu runtii iyadana ka wada hadalay arrimaha abaaraha waanu uga warannay xaaladda ay baaxadda le maaragtay baahsan abaaraha waddanka ka dhacay halka ay marayaan inay u baahan yihiin gurmad taasna way nala qaateen qodobada kaleenu ka wada hadalayn runtii ama warbixin ka siinay waxaa ka mid ahaa beyskan imika aada loo hadal hayay maalmahan ugu dambeeyey somaliland taana warbixin baanu ka siinay runtii sida ay u dhaceen iyo howluhu halka ay marayaan taasna way faham bay ka qaateen runtii guud ahaan waa arrin somaliland u taala waa arrin go-aankeeda aynu inagu lahayn waxaynu information ahaan ama warbixin ahaan unbaanu taa u siinay oo ay naga qaateen runtii sidaad ka warqabtaan qaybtii hore s d f tum sanadkan ayay soo gabagaboobeysaa marka waxyaabahanu ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa markaa sidii loo dardargelin lahaa ee mashaariicda hadhsan intaan sanadkan dhammaadkiisa haddii alla yidhaahdo laga wada shaqeeyo marka waxaanu ka wada hadalay mashaariic imika u baahan ilaa 12 milyan oo wasaaradaha iyo hay-adihii ay khuseynaysay u baahan yihiin dokumentiyadii inay soo gudbiyaan kuwii horoo socday la dardargeliyo waxa hadhay ee maaragtay qandaraas lagu bixinaya sida ugu dhaqsaha badan loo bixiyo